Trade-kan wuxuu simply ku base garaysanaa higher time frame. Oo kolka aan tago weekly-ga JBAUD, waxaan u jeednay meel aynu usbuucii dhowti ka discuss garaynay oo niri weekly-gu area-dana caqabad ku noqonaysa si uu si lagu socdo. Weekly-gu marka area-da uu taabtay uu ka dhex baxay hoos buu tagay and rejection buu sameeyay. Rejection-ka uu sameynayo marka waa shalay. Daily-gii shalay baa aad u soo rajeyn jiray, waliba xalay kolkii la gaaray. Marka halka support aynu ku sameysno, this one waa shalay 10 Febraayo CBA-gu kalkii soo baxay kadib. Oo suuqa hoos intuu aaday supporting taasi kor aaday. Marka bullish ku xirmay. Qaladu bullish ku xirmay, uptrend aynu nahay good. Sidoo kale weekly-gu inuu ka soo horjeedo, weekly-gu area ka jirta garaynayo, waxaan probability-ga trade-kaasi uu kor ugu socon karo waa maxay. And then waxaan eegay 4 hour-ka, saaka 5 subaxnimo markii aan salaad subax u kacay. 4 hour-ka 5 subaxnimo simple sidan ahaa waa kan, this one. Linkiga aynu ka sarreyso uma jeedo weekly-ga. Horizontal linkiga weekly-ga korkiisu ku xirmay oo analysis-kan haystay. Sidoo kale wuu xirmay. 4 hour kusaas kale wuu xirmay. This 4 hour wuu xirmay. Left one eegay resistance-kan dushiisa ku xirmay. Haddaan saa dhaho oo support-i hore ah. And then waxaan iri probability-ga trail-kaasi uu ku taaban karo waxa loo yaqaano negative resistance waa maxay. Oo marka quantum big meelaha ay jirtay. 4 hour kan marka 4 hour ka shan tiisu waxnimo markii aan salaada tukadeeyay arkay 4 hour kan furmay marka furmay oo around like 5 minutes 6 minutes buu socday marka adu shan tii tabanta shan tii laatan doon meelaha 1 hour kan eegay 1 hour kan markii sugay waxaan sameeyay 1 hour ka si suuqu marka uu area jabsado wuxuu sameeyaa resistance kan uu jabsaday oo weekly resistance ah sidoo kale 4 hour resistance oo daily haddana ku beegan oo strong area ah ee waliba ilaa 500 and then suuqa markuu jabsaday retest uu ku sameeyay this 1 hour baan sugay shantii inuu xirmo 1 hour shanti kor buu aaday soo noqdo soo noqday oo xirmayo baan bay ilay stop loss kaga markaa hadda ka fikiraysid stop loss halkan oo kale ahaa halkan aan bay ka iri this 1 hour intaanu xirmin oo kale aan bay iri stop loss ka waxaan dhigay candle ka hor loo geysaa around waxa weeye 12 big meelaha dad hal loo jiray waxaan target gareynayay 4 hour resistance kan oo aan rabay inuu ii gaaro waana gaaray oo sii dhaafay weli ilaa laga almost inuu buuxiyo waa iskaga saxay marka TV-ga meelaha sare buu ahaa around 70 60 degrees buu ahaa 4 hour markaas uu ekaa 1 hour kan kolkii uu low sameystay oo uu socday oo uu bullish ku xirmay this one uu soo yara noqonay no for 1 hour kan markii uu intuu low sameystay tagay waa stop loss ka qaaday waxaan geeyay 1 hour qofsi lowgiisa oo shan bib ah and then waxaan madama loo halku saaran tahay konton dollar meelahaas ma awoodina khataatir ha okay waxa saxday hordii la sii cashay 1 hour kan marka todobaadii subaxnimo oo tagay this 1 hour baan ku kacay oo station soo sameeynaa ayaa marka sideed subaxnimo 1 hour ka 8 am oo marka ay hayaa aron 47 oo u dhiganta the GN waa ka yara bib yar tahay traders-ka ee bears-ka kale waa ka beer waa sida chip way oo kale ma ah oo muxuu weyna bib size-keedu salaan 17 bib waxa ku yeelaysa la say hadda loo hal ugu jirto kale 87 dollar like chip way 17 bib waa $100 ama $95 okay traders-ka sidaas u ahaa break even marra kama dhigin oo stop loss marka halka keenay air probability ka duu low ga jeebiyo macnaheedu waxa weey 4 hour ka flip gareynaya 4 hour kana isrogayo weey haduu 4 hour ku isrogana trade ka waxaanu hayaa ma jirto marka stop loss kii halkaas ku base gareysna halkan marku marayo oo candle kan labaad ee 8 subaxnimo soo noqonay area marayo soo gudda ama casaana baan xiray trade ka sidaas aan waxaan ku qaatay 3% waana intii aan u baahnaa maalmahan oo dhan aan aadka u raadinayay that's it marka xarijeenayna wax badan ka barateen daily-gu qaabku ahaa sidoo kale daily week fill baan rabay